السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا واتار تي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا اويل كجهدا خيرته كيم جونون ايا لو سو ورم ايا انو مانتا غديدكي او سو جيراريه خلبكن يا عيلكا موسكا هلكاسو ويلالس اوغو فيديي تمالكا قورديس عداتيا بلا دمير نكنا وياهم بايسكو حد فنايم دلك روشن كايا لأركا يسقو قردا وجرا هنقرار عكمل إذا جات كان رصاص تقرين أسد أدرن لوجو ميري قاشان كويلد أقيم جانون وين مداه بايسكا هانين عن دافين أجاها إل كبيون يانغ أيا الله شيخين ودن كاسو زوج الباس يسو داو ولا سوقيتو إسلام مركانا وبلن ولا سوق قرام دحوينا روشكا كاسو إيسكا قعوا صدان olka iyo nacabka kaga soo haakin ayaa docdan yar heer bago aninka noomaanta loogu hariimo kariyay dargada gududan ee bartamaha moosko ayaa la dheehanayay isagoo dhoosha ka qoslaya isla markaana la sheekaysanaya aadunka soo gada baray bilaadamir waalaha qaar ayaa biitinaya inay labada ninka wada shawreen sidii ruushka loo siin lahaa dabiyo baarud uu wax iskaga dhiciyo gaar ahaana samayda wax ka diisha tahanka dheer ee lagu malaqboorayo waqooyiga kuuriya asidoo kale dowladda ruushka ah ayaa la biniixinaya inay gabalo ka cadaysay taageero la xaalde oo ay taaranayso jaalkeeda u soo bohoryoobay Pyongyang taasoo qudhoodu waxoogay aarmi ah ku soo yuubtay gugii gulufka la isugu garqabtay dhanka kale dowladda Maraykanka oo hadal ka soo saartay wacadka iyo isdhaarsiga dhex maray dalalkii ay fiintu dhex miraan jirtay ee Danbari ayaa ku toodhootay inay labada biyo buuf la leedi doonto duulka ruushka ah dabka la soo gaaray waqooyiga Kuuriya نقافنا قوة وزارة داريمها دبادة اي حكومة دينا بايدن ويسا صغلو بي ملقى دولة هيدا ياشيغي انان لأيغان دونين اضبكا كوميدو بي دامباري يدو سيدك دقالوغا هالعلين دونا وحايا مامو ديان مدحوين بوتين يديكي سوقويغا كوريا كيم جونون وحوين تاكو درين اي حكومة دا بيون يانغ هوري لبدا بي بوفلا لدين تادر تيدن اي لما هورا انتاين لغو سيگي جيو حاليكي هورا بقورت وكوشيري asidoo kale tumaalka qortiis cadaatay ee bilaadamir oo ka halcelinaya tooqa uga yimi ceelka Washington ayaa ku dhawaaqay inay reer buux ku dambeeyeen daray afka kaga soo hadhay oo aan meel istoli karin dadna waxba u samayn karin wuxuu ku baanay inay yihiin duul ay isugu toosan tahay oo aan cidna ka waaban doonin isla jeerkaasna u toogaya sidii ay mar kale ugu soo ragaal celin lahaayeen amar ku taaglayntii lagu yaqaanay ay ka fali jireen guud ahaan bacreedeg wuxuu intaa ku daray inaan dhag jaraq loo siin doonin bulhaanka iyo buuqa ay dharaarnool bala gola yimaadaan aduulka reer bogox ee uu maraykanku burhka u tuuro kuwaas oo uu ku seebiyey duul gamashiyey aan loo aqoon wax taag iyo tukur ah oo lagaga warwareego madaxweyne Putin oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa si weyn u soo dhaweeyey daawada dhex martay isaga iyo wiilka uu awowga u noqon karo ee Kim Jong-un taasoo uu ku sifeeyey mid xididada u rinji doonta saxalkii dhex yaalay Moska iyo Pyongyang isgacal walaalaysigan loxooska ah ee dhex maray labadan jeerood ayaa gabalo ka cadaynaya inaanay fari ka qodnayn dabra weerarka iyo duulaamada ka adur dhabaya dalka Ukraine maadaama oo labada dhinac ay u muuqdaan qaar tumaya gaaleef iyo zaawirtii laysku gowrici lahaa dalalka reer bogox ayaa hore u naawilayay inuu ruushku noqon doono mid aan lahayn ama heli doonin cid iyo ciirsi kaasoo laga heli doono goobataal bannaan oo lagu shidhayso isku duubnaanta Danbari ayaa la sheegayaa inay duulkaas ku noqotay nabar aanay filaynin iyo falaar wadnaha ka gashay iyagoo ilaa haddana yaahinaya sidii la isaga moosi lahaa duufaanta colaadeed ee ka soo juujuura bariga qaaradda Yurub iyaduna dowladda la weliyo wiilka laga fadhiyi waayay ee Malawi Makran ayaa sheegtay inay gunta ka soo tolayso isla jeerkaasna u toogaayso sidii ay ugu soo rogaal celin lahayd dalalka Afrikada dhexe oo ka mid ahaa meelihii looga dhaarmaray qoraal ay soo duduwaysay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee xukuumadda Baariis ayaa lagu sheegay inuu Faransiisku maagan yahay siduu ciidankiisa ugu soo daabuli lahaa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo aan gacmaha ugu jirin teeriga gugii 2018 Faransiisku si weyn loogaga golroonaaday dalalka galbeedka qaaradda Afrika ayaa la tibaaxaya inuu baadigoob ugu jiro siduu isaga mayri lahaa jiciirtii ka raacday bogaxa qaaradda Afrika maadaama oo lagaga digaday meelihii uu ka cawsan jiray dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso wadankan uu Faransiisku haatan u soo dhira dhaansaday Afrikada Dhexe ayaa la sheegay inuu yahay mid uu eebba ku manaystay
معدن كلا دوان او دهب له او قوبالي له او واح كلا دمان با دقعان تقيمها ايا غايا له اين لو دي جيري با دالغروش غا وابوستاها ديكتاي بقعاده هوري لوغا براكعي اي فرانسيس غا ايا لسو تبين ايا اين اي جيليب غا او لابتين سيدي رهير باريس لوغا فانتاين لها قودهان با ديگا مد او واعتنشو سو حايد حايد ايا جمهورية دا افريكا دا دحا ayaguna jeesaska midoobe ee imaaraadka carabta ayaa gurmado iyo kaalmooyin taaran ayaa qoontiga reer suudaan ee ku sugan gudaha dalka jaad kuwaas oo ka soo qaxay colaadaha baas ee dhawaalaha dalkaasi ka adur dhabayay dhanka kale imaaraadka carabta ayaa sidoo kale lagu eedeenaya inuu hubiyay baaruud taaran iyo ciidamada sida daran u tababaran ee gaaray cuunta RSF kuwaas oo dusha laga saarayo inay gudaha dalka suudaan ka geysteen dilal wadareedyo tirabeer ah kufsiyo badan xasuuq dad rayida iyo falal nabadgelyo darro aan la soo koobi karin warbaahinta carreedaga ayaa dhowaanahan bay ku soo celcelinaysay inay jeesaska midoobe ee imaaraadka carabtu lugaha ku walaaqayso moorada cakiran ee dalka suudaan isla jeerkaasna uu dalkaasi ku daabulayo dab iyo saanad ciidan oo uu gacan gelinayo kooxda RSF haddaba xukuumadda abu dubi ayaa gebi ahaanba iska barbarisay eedahaas loo soo jeediyey iyadoo sidoo kalena iska fogeysay inay wax ka geysatay dirirta ka helimaasaysa gudaha dalka suudaan geesta kalena waxaa ilaa iyo hadda sii kordhaya haraawaha ay geysteen daadadkii iyo fatahadihii duufaanta watay ee qaaday deegaanka darna ee bariga dalka liibiya waxaa la sheegayaa inay haatan tirada dhimashadu cagacagaynayso ilaa 7,500 oo qof oo madax madow halka sidoo kalena ilaa iyo hadda la baadi goobayo dad gaadhaya 12,000 oo madax madow kuwaas oo aan gebi ahaanba lahayn meel allaale iyo meel ay dhigeen jaan iyo cidhib haddii aynu isi majiirno ceelka garoowe baarlamaanka maamulka puntland oo maanta ku yooyootamayay dergadda ay ka qalaadubaan ee bartamaha ceelka garoowe ayaa lagu soo waramayaa inay ka wada jalbeebteen sidii wambarka loogu fidin lahaa duqa uu xilligu ku sii daba yaryahay ee saciid cabdilaahi deni aduulkan oo hadalka isu daba joogsaday ayaa la sheegayaa inay isla meel dhigeen isla jeerkaasna isla guddoonsadeen in saciid cabdilaahi deni wambarka loo dheereeyo islamarkaana loo kordhiyo amin labagu ku siman iyagoo taasna u cuskaday howlaha u yaalla iyo qabyada aanu dhammaystirin waxay sheegeen inuu ninkaasi muddo gaaban meesha ka sii talin doono taa awgeedna ay geedka go-an tahay sidii loo siin lahaa milay kale oo uu sii adeego dadka iyo dowladda puntland barbarka kale xoga manaqata ayaa tibaaxaya in beesha ciise riyoole ay si adag uga soo horjeedo waxaan ay la golo yimaadeen baarlamaankii puntland iyagoo taasna ka soo qaaday mid dameera loo sheegay arrinkan ayaa ka dhigan in guud ahaanba ay puntland cagaha la geli doonto makeegii murankii iyo ismaaraakadeedii lagu yaqaanay kaas oo mar kale dabarka soo goostay iyadoo dhinaca kalena wadnaha afarta lagaga hayo dagaal mar kale ka heelimaasa magaalada looga arrimiyo maamulkaasi ee garoowe wariyalkaad nagala socotaan waa taar t v ee wararka nagaga soo tibanaya gobolka sool ayaa sheegaya in maanta laga soo handaamiyey ceelka laascaanood laba nin oo ka mid ahaa maxaabiistii ay duleedada magaaladaasi ku qabqabteen kooxaha huwantahay gaar ahaan 25-kii bishii ogost xilligaasi oo ciidamada somaliland iskaga fiidgaceen guud ahaanba bariga sool iyo taliska gooj cadde labadan maxbuus ee ay khaatum u soo dhigtay sida tan iyo ceel gaargeysa ayaa la sheegayaa inay ka soo saareen booraamihii ay ku awda lahaayeen kuwaas oo ahaa qaar qaba qoomaad u daran waxaa la sheegayaa inay labadaasi maxbuus ee dhaawacan guud ahaanba loo waayay wax lagu baanto ama lagu boogadhayo maadaama oo aanay iska furin iskana faydin duulka lagu sheegay maamulka cankamudka ssi khaatumo kuwaasoo u heli waayay fireeyo ay ku daweeyaan tiyo ay isu soo dhaafiyeen ceelka hargeysa oo laga heli karo ama ay ku yaalaan goobo horumarsan oo xaaladooda caafimaad lagu baxnaanin karo wararka ayaa intaa ku daraaya in siidaynta maxaabiistan ay si weyn uga howlgashay laanqayrta bishcas taasoo u kala dab qaaday xukuumadda somalilan iyo kooxaha huwanta ee gobolka sool xidhanayaasha ah ayaa laga soo sheegayaa in lagu soo wareejiyey somalilan taasoo hadda ku baananaysa fireeyaasha magaalada hargeysa haddii halkaasi wax lagaga tari waayana waxaa la bitinayaa in loo hadaamin doono dalalka care edeg ee laga helo dhakhaatiir ka roon kuwa soomaalida wararka qaar ayaa tibaaxaya in labada dhinac loo kala qayday wacad iyo ballan lagu ilaalinayo ilmidhiglaha ay kala haystaan ama ku kala maqan ee ku kala xidhin booraamaha madheere iyo laascaanood labada nin ee haatan loo soo faduumiyey ceelka hargeysa ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyey ee ay labada dhinac isweydaarsadeen teeriya markii uu laascaanood ka olkamay gulufkii curtay ee jiilaalka gukanina sagootinaya ama dhowrka kagel ka hadheen ee 23-iyo 20 dhanka kalena waxaa la naawilayaa in dhowaan dabarka laga soo guro dhammaanba maxaabiista kale ee haad biidhiga lagu jebiyey ee ay labada dhinac kala haraysteen
هيدا بيش عزايا لشيغا يا إلي يحصل دوبان تاي سيدي قودهان بلوسو قيل هابيت غابكا يا فيادور قتاتك حرين ياشا إهر جيسا يا لاس عانوت كالقب سدين يدو قلدي قضاف جيسا تانا لغو سورقي دونا وح آني مهدين أما آني تلاتبا كدرسان انتا ورن وحا نقدرنا موقين وحوي دينو قالك شكرا محمد هذا انترتان يقول انتا من ابتقل يو ينوري قول انتا محمد حسين حرسي يا عبد حسين حرسي واللبنين اولا لاه ميتكود وعريان ميتكا كرينا وحاو وحكا قبا حقا حسكا اولا يهي وعيكو سو كرينا اقول نمو ايا بلان مالا حقا عالدو او وحترا مركيا ايا قومو بين وحا ايقا عانتا كويسي هو يدو تاسو كاقا دراني اي هو يدو اندامان تطلع قبتاي ما داما واين دبيشي waala sheegaynaan dalka gudhiisa waxba looga qaban kareynin iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaan kooda u soo fidiyaan iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladada gelasho daristay wixii wuxu soo dirayaa kala xiriiraan lambarkooda oo halkan shaashada ka muuqda assalaamu alaykum anigu waa amna dhoor waxaan la cadilanahay labadaan nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano dhakhaatiirna aanan gaarsiin wixii aanu haysanayna ay nagaga dhamaadeen socod yar yar iyo meel uun aan dhaqtar weyn lahayn iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyay oo indhihii ka gaabiyay iyo Italkiiba waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ay meel joogaanba in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Ethiopia assalaamu alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim qolalayaa ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sanadood afartaas sanado anagoo ilaajka daarul sunna waxa weeye ilaahay dirti baan u haynay ehel iyo walaala waxa weeyaan male nin uriyana ayay walaalayeen islaantaas ayaa dhashay islaantaasnu waa islaan reer miyiga marna miyibay ka soo arday waxa weeyaan marna de waxa weeyaan wixii naftiisa uu cunaya ayay u keenta marka waxa weeyaan de halkana wax dawaa oo ugu jirto oo imanka ugu soo kordhay oo isbeddelo aan ku aragnay ma jirnaa afartaas sanado ee ilaahay dirti baan u haynay waxa weeyaan marka iyo walaalayaal ilaahay dirti u soo caawiyay.